حزبي محافظ كاها او هاتن معارض سوبي ديلي كل مية ايا وحا او غالي كارنتي وعد وحا او نغونا يا حزبي كالسوني دو ويا هايستا هاتن اي كمي دا صدح دا حزبي قران يضو اي لبدا حزبي كلمة كسرية وحنا اي جماهير تا حزبي غن هو غاميني سي او كالسوني دا كرسي غد دفاع عن كريوية يسود ديارينا يا معارضة دا دقين اي كلاهور تاقان ملحوين هالا طورتي اي حزبي محافظ كاها وطني iyagoo isha ku haynaaya dhaqdhaqaaqyada iyo talaabooyinka boqolka maalmood ee ugu horeeya talaabooyinka uu qaadayo Soomaaliya, Djibouti iyo Ethiopia ayay si gaar ah isha ugu haynayaan iyo siyaasada arrimaha dibadda labadii sanadood ee ugu dambeeyay madaxweynaha talada ka sii digaya ee Muuse Bihi Cabdi ayaa kor u qaaday talaabooyinka diblomaasiyadda iyo siyaasada arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxana ay gaadhay heerkii ugu sareeyay 33 sanadood ee ugu dambeeyay ee ay Soomaaliland jirtay. Hadaba Cabdiraxmaan halka miyuu ka sii anba qaadi doonaa mise wada kale ayuu qaadi doonaa talaabooyinka ay qaadi doonto xukuumadda tani golaha wasiirada ee uu soo magacaabi doono iyagoo ka dhixraadin doona daldaloolo iyo mucaaradad inkastoo ay sheegeen inay noqon doonaan mucaarad wax dhisa iyagoo uga jeeda xisbiga wadani waqtigii uu mucaaradka ahaa waxa uu ahaa mid waxdumiye shacabka reer Soomaaliland ayay ku tahay arrin naadir ah intooda badan xisbiga kulmiye oo mucaarada marka loo eego 2010kii oo uu ka baxay mucaaradnimada ay haatan ka soo wareegtay muddo 14 sanadoodii dadka ugu badan ee haatan Soomaaliland ku nool ayaa xilligaasi aan garaad badan lahayn oo dhalinyaro u badan mucaaradada kulmiye maxay noqon doontaa ma mid adag ayay noqonaysaa mise waxay noqon doontaa mid aan micno weyn yeelan xilereyaasha siyaasadda Soomaaliland ayaa u durusaya inaanu xisbiga kulmiye iminka jirdaada ku taagnay oo uu lumiyay kalsoonidii shacabka iyo dhammaanba jamaahiirtii hareere taagnayd ee qorshayaasha iyo jidadka la maraya mucaaradnimada jeexi jiray inkastoo ay rajo ka qabaan in ay daldalool iyo dildilaac ka helaan xisbiga wadani iyo isbahaysiga isbedel doonka oo